السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ميل والبو الدنيا دات كجوكتان ساكي وحان قرقي ذا ربط أهجينا ولا شيء نهيبو وكمي ذا دادك رير مقدشو كوبا استعمالا لدى يوتيوب هنا قبر رنتي في الفرعون دنو البنا كفيعنات الله ونحريستان لنا هاي إنا لله وإنا إليه راجعون ماشان نواميل كل جين دمانتين لوغو سعودواي قفل بونال دمي جيرو دمينا هيبو إلها ونحريستو وحكي لي أي حد أنو قبها أنت وحواي إن الأدعاء إنه هيبو وإسكحنو سنوات لابد بيلو قدام بيسي ساد يوتيوب كده كأر كرتان ما أنت أنا قدرن هيبو وسود دوغني إلها ونحريستو هذا الكم بنان دهنا وحكلونا لجوجو هيبو سي كده حسن ورنتي حاجيدي سمعت قولي ربط حاجي الدنيا أنا قف والبو تجا هندي قف الدنيا وجوج لها نبي محمد صلى الله عليه وسلم جوج لها هؤلاء هذا قف والبمالي وإنه دمناي هؤلاء هذا قف والب الدنيا كان نرى الأرك إنه غير دمناي جموني أقصد دوينا جمون سدو إن الله وما صنعت داح إن مركو روح الله إن لله وإنا إليه راجعون إن الله ونحرسته ولا شيء نهيبه oo kamid ahayd in dhalinyarada ama gabdhaha YouTube leeyda ah in bilahi ugu dambeeyna aad u xanuunsanayd markii hore waxaan leenahay in qof walba wax ku tabanayay ama ay hore isaga naqalad iyo gaf jiray inuu iska cafiyo una duceeyo insha Allah inuu u fudo su'aalaha waxaan leeyahay familka oo haddana la jooga asaygeeda Xasan ila Samir Iman Kaasiyo een kulli adaa la joogay oo kabar haay dhibki iyo dhibaatooyinka martay waxaan rabnaa in dadka la socday ama eeda daneen jiray inay u soo duceeyaan geer xanuun badan ee heesakay waxaan joognaa qabuura school police meesha lagu aasay waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba wax ka tabanaya ama aan una isgaareen inuu cafin doono si degdeg ah si kadis u dhacday geerida kulay inteen badan waa ka soo gaarnay dadkii qaar oo doon ku xirmay qaarna insha Allah way tacsiyeen doonaan dad badan ka soo gaaray familkeeda qaraabadeeda ehladeeda anagana waxaan leenahay insha Allah jannatu firdaws Allah ka baraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un كل نفس ذائقة الموت نفل بويد من سجيرد إذا جاء جلها لا يستخدرون ساعة ولا يستخدمون رنتي وجيري عادي عاد ونحذم بدن حقيقة يبو حيهد جبر سوماليد وحملة إسلام أركانا كم يدهد دلنجرة ما ويلسا بره بلشة كيف كم يده هلأنا سمري إيمان الله كسيو هلك إقراودي فملك جيريوتي runtii aan Ismaaciil ahaan waxaan ahaybo qofkii ugu horeeyay ama dadku ugu horeeyay social media isla soo bilaabeen xilligii ay ku soo biireysay aad baan ugu naxay runtii Ilaahay aan naxariisto sidoo walaalkay Jamuni seegana qof waliba oo runtii bar bulsho hadii lagu jiro hal is qabana qofba wax qald baa ka dhacaya qof waliba oo hibo ama ay ku gaftay ama ku gafay waan ala kabareynaa inuu iska cafiyo ayadoo maanta waa taa naga hooseysa oo gurigeedii rasmiga ah ay hoytay dhamaantiina waxaan idin leenahay xaloo soo duceeyo sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa walaalkay Xasan oo ah sayga walaashay hibo Ilaahay asna samir iimaan Allah ka sii runtii xilligan oo kale markii la joogo waxa waay qof oo inta badan aad waqti wada qaadateen aad wada nooleedeen hadii ay dunida ka tagto xanuunka iyo murugada la dareemay qof waliba uu ogyahay marka dhamaanteen waxaan leenahay walaashay inaan iska cafino dhamaan youtuberada meel kasta oo dunida ay ka joogaana waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan walaashan Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan leeyahay inta ku xiran youtuberada waxaa geeriyootay walaashiina ahibo oo ahayd gabar youtuberad ah oo aad ugu jecelayd in youtube-ka ay ka gaarto hami weyn waxa kamid ahayd magaceed gabadha magaceeda raal noqday maanta aadan qiroonaya ahibo waxa ahayd gabar oo youtube-keena kamid ah waxaana ahayd gabdhaha youtube-keena kor u soo qaaday oo waqtiga badan ku bixiyay waxaan leeyahay ilaaha u naxariisto sabar iimaan allah ka wada siiyo qoyskii ka wada baxday iyo seegeeda xasan waxaan rabaa marka dadka wax u qabo inay iyagana iska cafiyaan
waxa waay inta youtube lagu jiro dagaal badan ay maanaayo waa la is qabanaa waxyaalaha micna leh la isku qabanaa waxay ka mid ahayd hibo gabar annagana la shaqaynaysay waa jirtay mar ay dhacday gef oon is dagaalnay laakiin saasay tahay waa ka heshiinay marka ugu dambeysay ani iyada si gaara u heshiinay marka waxaa leeyahay walaasheeda ilaah u naxariisto qabrigeeda ilaah u waasiciyo kitaabkeeda midig allah ka siiyo marta la jecel yahay ilaah ha ka dhigo waxa waaye adduunkan waa laga tagaa wax laga qabanayo ma lahan qofkii isqaaqaada iyo qofkii meel dheer isgeeyo qabrigaanu ogalaa dhulkaanu ogalaa marka waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin walaasheen u soo diciya inuu ilaahay u naxariisto oo ilaahay ka dhiga martida la jecel yahay ilaahayn u fududeeyo su-aasheeda waayahay waxaan soo dhoweynaynaa xasan xasan hibo gurigeeda waa geenay ilaah u naxariisto bal xasan maan ku darsanaya malahan alxamdulilah ilaa u naxariisto lashan aan u duceyno hibo qof walbo oo eeda iska tabanayeen ha cafiyo qof walbo oo deen ku leh ama hibo deen ku lehn waxaa diyaarnahay in aan bixinno xasan oo seygeeda ah allaha u naxariisto seygeeda diyaar la ah inuu bixiyo annagana waa garab taagannahay hibo ilaaha u naxariisto marti la jecel yahay allaha ka dhigo dhammaanteennana ilaahay gadaasheednama fidnay halis cafiyo adduunyadan waa laga tagaa qofkii maanta nool beri ma noolo qofkii maanta nool beri ma noolo qofkii walaalkaa hadduu xumaanka marka keliya maanta waxay noogu baahan tahay duco aan u duceyno ilaahay inuu naxariisto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu